بسم الله الرحمن الرحيم ولاليال مانتا وحا آن كهد لينا موضوع آه اي اسلاكا شدين شبكة دليرا حكولانكا داد كام يو سفاري بوس داد نيت اريكاسو اولاليال وحا مانتا كسعودا وراركا نغسو غاريا دلكيني دلك جيبوتي خاسي حان عاسبة دا جيبوتي او بيالآن اي كد عدي ايو magaalada dakhil miskiidki dakhil ugu weynaa oo gubtay oo wax lagu baqtiyay jirin waxaan xasuustaa markii aan tagay 2005 tii inaan u geeyay warqado in maaratay 4 ambulance nanaga siiyay magaalada Denver Colorado oo u geeyay ninka Muuse Reega leeyda ee haysta bombiyega iyo niman badan oo dawladda kamida in ay xiseen waayeen laakiin waxaan la yaabay magaalada idina dakhil oo baabuur idin lagu baqtiyo meesha ay jireen inay meesha ka jirto waxa ku tusaysa inay nimankan meesha waxba ku hayn waxa ku tusaysa koonsel regionalka la sameeyay inay niman meelaha iska qayilayoon ay yihiin ninka imika mayorka laga dhigay dakhil koorida koonsel regionalka sida u dhax fadhiyaan meel idin oo baabuur lagu baqtiyo baa u jirin marka maxay rabaan haduu dabkaas oo kale u dhaca inay ku baqtiyaan majibuuta u yareeyaan ka sugeeyaan 2 saacadood inta loo imanayo baabuur imanayo dowladda xumada marka dalka Jabuuti maanta ka taagan bay taas ku tusaysaa oo Ismaaciil Cumar Geelo ka madaxweynaha yahay waa nasiib darro iyo haraadkii oo dadka laayay marka waxaan xasuustaa dhawaan markii uu election ku jiray oo la hadlay ololeynayay buu nin saaxiibka ii muddo warheed nin reexa maray ii muddo warheed oo adiga fiirinayo wax leeyahay adigaad qoray wax leeyahay leedahay idii oo nikara dhibaato jirtaa dimuqraadiyada radaarida wax laan qoraa ريها ما جرتير هاد ادول بما انت وحي شي جرا واشيغا وحلا اسك عنا وريك وا دبالنا وريها جو امان اون وحربت وا كسينا ددو دنا كعشي اديك مي اسك هادلي ون اديك ادي وخرا قري الى شد يا تمن سدان كو اقانا وحا دي هون متق ديمقراطيه انا راديني ورديه ديمقراطيه كما جرت انت راد كنا كما جرت ديمقراطيه وحا كو شيغا اديك نيو اسك شقايسو فيري وحربت قاضو نيكا وأمانا مركا واحد دمان أمانا ونو بس وانا سكا دي محاك لو جري وحك لو جر ما جر تدبضن أو عاي كاسو كو شاقا يستاجر لكن وان كحوما هاي أنو عندنا ما أمانا يو غلط كان أركنا وان كهد ليا إلا ما نيت قدم بيسا نقاس قدم بيا وحلقا يا بات تتكود إني دقو نمو أركيانا والأدي هول كوتا لويين waxaan ma karo xitaa reer dad xitaa igu waxay raad wareede waxii baaratay ki arabe maartay toronto degelaaba waa soo qaatay xogagiisii warmiyad xogagaaga soo qaaday tidood maartay iska abu soo dabaqraadiyad iyo wax raad dabacaraysid iyo dhibtani baad ka dhaaftida wax la maran ku arkay laba waxa qoreysa oo maartay balaaya jirtii iyo dhibaato jirtii balaay waxa dhibaato meel ka soo jirtay oo waxa ka soo qaado ninkar waa la amaana oo aqli badan ma leeyahay waxii wad amaanaysa oo ruuxdo wax ku seenayaa waa ka xumahay dadkii kale xitaa in hadda uu arkaan ninkii amaanay mid wax ka qaadanayo walaalow marka aad adigu dadkaaga wax u qabatid oo dadkaagu aad haraad tirtid ay kooraanka ay ka badbaadaan ay gaajada ka badbaadaan baad qiimo yeelani laakiin afraf mishaar baan lacag u tuuli oo ii amaana uun taasi waxa alla waxay ku keenaysaa ma jirto taariikhda waa inaad raacdaa waa inaad taariikhda ka daba tagtaa waxa ku macallina gurubyan xaggan aan aragnaa waan u heesaynaa iyo waan ammaanaynaa iyo hees beenbeen iyo taaba siyaad bar waxba ku waaya allahu naxariisa maanta waa kaa nagoosay dalku ka tagayna waa kaa maanta ilaa imika cadow baa iska haysta marka walaalow kuwa ma taqaanaa xamaraawi oo ku ammaanay iyo kuwa ma taqaanaa oqoy ka yimaado ku ammaanay iyo iyo kuwa Jabuuti joogo ammaan baa wax lagaga cunaaya ammaana annagaba inta nagale saan sheegaynaba nagale war ammaanu waxbaad ka qaadi doontay waxba ku seeniya waxba u cunay ilaahay baa annaga waxna siiya waxna kolka hore anagu kaama rabin aniga shakhsiyaanteed waxba kaama rabin iminkana kaama rabo anigu waxaan kugu farxay oon kugu ammaanay maalinta aad dadkaaga iyo ummaddaada aad hagaajisay laakiin baawro waaweyn oo qaaliya oo la iibsado haamar iyo ciyaalka yar ee raabarada dhulka gangsterka ay iibsadaan lala wareegi iyo taasi sharaf kuma keenayso sharaf ay ku keenay ay dowladaha waaweyn iyo ay ku ixtiraamayaan waa maalinta aad maaratay aad dadkaaga
أدباهي ترتيب دتك أيوة دباعتي سن عد كل هذا إسم مترتو فرنسا بقصة تماشلين وأنا رأس أنا بيم معان أو قالي أو يورو تلاقي كين إن مرت إنه عد كم مرتين عد كم عقب مرتين واللغة تماشلين من جسية قارك ودمرك أنت جاي بيه بهسو قادم بالغورنا يا كراسير كم بالغورنا سوسري بيه قالي مركا دتك بالبلد جوجي كارتية الجوجي بلا بيه هرات كلاينا ميانا درين لهين بينهم بالغوشة يا كوان كقرب يا عيا كورا حكم الجيران وتوكاس ومنافقاس عيالك يسور ربعين ودبدها نودن بأي ما تغنى قار بدك يما دو حتى عيال هذا دكان كده نشوا رقدوا قادان أغلب دكان كيف سدان هذا كان بين بكوشة يا دتك كود ريان حلقة يا با إن هذا جعلانين لكن يجعلوا بكمله لكن نرجع ذاته ما رين بدوكان دون تا هذا الكلام كله هذا الله كله وايو كأمان ما يانو نو ولا لك وجر كد كد عيا ما أو ما أمان أيو إلهي نرتاكو قرتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.